waxaan daawadayaal halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku fashilmay kulamo uu aaday gobolka Gedo iyo Kismaayo oo mar dhow ku laabanayo Fahd Yasiin iyo Qeerro oo taageero weyn ka helaya dowladda Qatar oo qorshe muhiima wada iyo heshiisyo ay gaareen madaxweyne Farmaajo oo tallaabo degdeg ah qaaday kadib cadaadis kaga yimid baasha caalamka waxaa sidoo kale daawan doontaan tiirka soo laabashada xukunka 21-kood ee madaxweyne Farmaajo oo la helay Ingiriiska oo soo tarbiilay wiil la dhashay orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax iyo Iiraan oo kor tagtay weerarkii labaad oo dhanka internetka toddobaad gudihii qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan haddii aad xulashada wararka cusub tahay fadlan subscribe saar kudhufa gamaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu warar ku baahino aynu ku bilaabnay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu kulmo uu waayadii u dambeeyey ka waday gobolka Gedo fashilmay waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne ku-xigeenku hadda ku sugan Mandheera sida wararku ay tilmaamayaan uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo qorshaha ugu weyn ee kulamadan waxa uu ahaa sidii gobolka Gedo la tilmaamayo in Jubbaland ay ka go'ayso uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo maadaama isagu ka soo jeedo balse kulamadaas iyo dadaaladii uu waday Sayid Aadan ayaa fashilmay kadibna waxaa la tilmaamayaa in hadda ay socdaan qorshe kale uu doonayo in Sayid Aadan Kismaayo uu ka bilowdo waxaa la tilmaamayaa in Kismaayo markuu tago Maxamuud Sayid Aadan uu doonayo inuu u yeero odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo uu kala hadlo qorshaha Jubbaland taa daraaddeed ay aqbalaan odayaasha balse qorshahan ayaana la ogeyn sida odayaasha ay ku aqbali doonaan Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa loo diray gobolka Gedo sidii uu xal waara ugu soo gaari lahaa balse sida muuqata hadda waa uu ku fashilmay iyadoo kol horena ay u diideen qaybo ka mid ah Belcad Xaabi inuu galo ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM kuwaasoo Jubbaland ay ku tilmaamtay inay dowladda Soomaaliya u adeegsanayso sidii gobolka Gedo gacanta ay ugu dhigi lahayd Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa ceel waaqi ayaa waxaa diiday ciidamada Itoobiya inuu galo gobolka Gedo waxaana sidoo kale la buriyay dad loo diyaariyay inay soo dhaweeyaan intaas kadib ciidamada Kenyaan ayaa Sayid Aadan waxay ka wateen halkaas oo ay geeyeen Mandheera hotel ku yaala Mandheera ayaa la dejiyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Sayid Aadan oo ah nin gobolka Gedo uu kala yaqaan militarigana qayb ka ahaa ayaa waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale kulamo uu la qaatay saraakiisha militariga maadaama ciidamo badan oo kuwa Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda geesta kale Jubbaland ayaa xilka qaadis ku sameysay xubno ka tirsanaa maamulkii gobolka Gedo oo Muqdisho gaaray iyadoo taasi ay jirtaan Sayid Aadan hadda waxaa la tilmaamayaa inuu ku laaban doono Kismaayo kulamana uu la qaadan doono Axmed Madowo isna Nairobi kasoo laabanaya iyo Luuga Dheere sidaa daraaddeedna qorshaha labaad uu noqon doono inuu u yeero odayaasha gobolka Gedo uu kala hadlo qorshaha Jubbaland iyo in dowladda federaalka aysan wax dhaqdhaqaaq ah ka sameyn gobolkaas Jubbaland oo saddex gobol ah gobolka Jubbada hoose qaybo ka mid ah Al-Shabaab ayaa haysta Jubbada dhexe gebigiisba Al-Shabaab ayaa haya halka gobolka Gedana qaybahii ugu badnaa markan dowladda gacanta ay u galayso warar hoose ayaa waxay tilmaamayeen in xubnaha mucaaradka qaarkood ay tegayaan Gedo halkaas oo ay ka bilaabayaan olol karna maamulka Jubbaland balse Sayid Aadan hadda waxaa la muuqatay inuu qorshihiisii ugu weynaa uu ku fashilmay maadaama uu ahaa inuu kala dhantaalo dadka gobolka Gedo oo dowladda taageero weyn u muujinayay maadaama uu kasoo jeeda madaxweyne Farmaajo luuq oo kale ayaa ahayd goobta laga taageerayay Sayid Aadan oo soo dhaweyn lagu sameeyay balse waa uu ku fashilmay inuu tago qeybo kale oo gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madowo arrintaas u adkaga cadhooday Sayid Aadanna si degdeg ah uu ku faray inuu ku soo xaroodo Kismaayo kulmo degdegna halkaas ay ka sameeyaan haddii ay kulamadan guuleystaan waxaa la tilmaamayaa in mar kale qorshaha Axmed Madowo iyo Sayid Aadan ay ka dhigi doonaan inay u yeeraan odayaasha gobolka Gedo oo kulmo ay ugu baaqaan kadibna odayaasha lagu cadaadiyo inaysan dowladda federaalka awood ku yeelan gobolkaas sidoo kalena saraakiisha dowladda taageersan gobolka laga saado saraakiil taageersan Jubbaland loo soo magacaabo qorshahansa waxaa la og yahay inuusan u dhaqangelayn maadaama ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM halkaas ay ku sugan yihiin Jubbaland ayaa hore beesha caalamka ugu baaqday in ciidamadaasi Itoobiyaanka laga saaro gobolka Gedo maadaama aysan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM sidaa daraaddeed warar hoose waxay tibaaxayaan in haddii qorshahan uu sii socdo ay macquul tahay in Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madowo iyo Sayid Aadanba ay ku kala qaybsamaan qorshaha gobolka Gedo Jubbaland ay wajahayso dowladda federaalka ayaana muuqatay in qorshaheedii gobolka Gedo guul muhiim ay ka gaartay maadaama Sayid Aadan uu ku fashilmay inuu soo dhexgalo qorshaha dowladda ee gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland Axmed Madowo hadda wuxuu doonayaa in uu wadahadal la galo dowladda balse wadahadalkaas waxaa ka horeeya inuu marka hore gacanta ku dhigo gobolka Gedo oo qaybo ka mid ah dowladda ay ku sii xoogaysanayso maamulka dowladdana uu gaarayo waana la ogeyn waxyaabaha ka soo bixi doona kulamada soo socda ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Gedo loogu arinsanayo Fahd Yasiin iyo Qeerro heshiis ayay gaareen Qatar ayaana dhaqaale xoog leh ku bixinaysa doorashada soo socota
sida xogga hoose aynu ku helnay dowladda qatar iyo ra-iisul wasaaraha xasan cali qeyre waxay ku taageeraysaa sidii ugu soo bixi lahaa doorashada 2021 lagu wado inay ka dhacdo dalka doorashadaas oo ah mid aad u adag ra-iisul wasaare qeyre oo ku dhawaad shan safar ku tegay magaalada dooxa caasimadda dalka qatar ayaa inta badan socdaalkiisa kulamo loo qaadanaya amiirka guud ee qatar waxaana isku soo hadalqaadeen arrimaha doorashada soomaaliya sida wararka aynu ka helnay waxaa maalmihii dambe soo baxay warar sheegaya inuu jiro khilaaf xoogan u dhexeeya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre kaasoo ku aadan inay isku fahmi leeyihiin doorashada soo socotay cidda la isu soo taagaysa nabad iyo nolol sidoo kale wararan la xaqiijin karin ayaa waxay ku waramayaan in heshiis hoose u dhex maray fahd yaasiin iyo qeyre taasoo fududeeyay in qatar ay aqbasho maalgelinta qeyre ilaa iyo haatan lama soo bandhigin nooca doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto maadaama baarlamaanka soomaaliya ay weli ka doodayaan sharciga doorashooyinka qaranka oo weli horyaala waxaana la tilmaamayaa in isfahan waag aad u dhexeeya qeyre iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo ay sabab u tahay in fahd yaasiin uu la safto ra-iisul wasaaraha sidaa daraaddeed dowladda qatar uu ka qaado dhaqaalo badan oo uu ku taageerayo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre madaxweyne farmaajana waxa uu helay tiirkiisa soo laabashada xukunka 21-da madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa isna u muuqday inuu helayo tiirkii uu ku heli lahaa kuna soo laaban lahaa doorashada 2021-da farmaajo waxaa la sheegay in heshiis uu dhow ula galay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka arrimo dhowrna isla meel dhigeen shakiga fahd yaasiin ee qeyre sbacigooda ayaa sabab ka dhigtay in madaxweyne farmaajo uu wareego dhinaca guddiga doorashooyinka kore inta aysan xaliim yeeray aysan hortegin golaha shacabka todobaadkan waxaa lasoo tebiyey inay la kulantay madaxweyne farmaajo arrimaha ay ka wada hadleen fira soomaaliya guddiga doorashooyinka ayaa waxaa sidii loogu dhabeyn lahaa qabashada doorasho qof iyo cod iyo in madaxweynaha doorashadiisa qeyb laga siiyo ruculeynta farmaajo ayaa xukunka dib u soo laabashada waxaana ay ku taageerayaan guddiga doorashooyinka iyadoo warar kale ay soo baxayaan ay sheegayaan in xitaa guddoonka golaha shacabka filo soomaaliya dhaqaale ay siin doonto haddii la meel mariyo sharciga doorashooyinka qof iyo cod ee hadda golaha shacabka ay ka doodayaan qeyre ayaana sidoo kale arrintan dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa maadaama isaga iyo fahd ay xulafaysa ka dhigteen qatar balse madaxweynuhu u weecday dhankaasi guddiga doorashooyinkii golihii shacabka oo ah awoodda dalka marka la fiiriyo doorashada uu dowladda qatar keliya lacag ay bixinayso balse kuwan ay yihiin kuwa go'aamin kara doorashadaas wayahay wararka farmaajo inta aan ka bixinna madaxweyne farmaajo tallaabo deg deg ayuu qaaday kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka xubnaha beesha caalamku jooga muqdisho ayaa madaxtooyada soomaaliya ku cadaadiyay inay dardar geliyaan wadahadallada dib u heshiisiinta dowladda federaalkii somalilan sida aynu ogaanay wakiilka qaramada midoobay ee wakiilada ingiriiska sweden kanada iyo maraykanka ayaa madaxweyne farmaajo u sheegay inay muhiim tahay wadahadal miro dhal ah oo lala yeesho somalilan islamarkaana madaxweynaha boorka uu ka jafo guddiga qaran ee wadahadalkii dib u heshiisiinta kuwaas oo tan iyo magacaabistooda wax xog aruurin aanan ka aruurin xalka tabashada walaalaha somalilan balse kulankii ugu horreeyay dhawaan madaxweyne farmaajo ay la qaateen madaxweyne farmaajo ayaa habeenkii sabtida wax kulan wadatashi ala qaatay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada ee dowladda federaalk ee somalilan waxaana xusuusiyay guddigan in laga sugayo xal waara oo miro dhal ah horseedana qorshe qaran oo ku wajahan tabashooyinka walaalaha somalilan si loo xaqiijiyo mabaadida wadajirka ee ku dhisan talawadaaga wadaniyadda isku duumida dhankooda xubnaha guddiga qaran ee dib u heshiisiintii wadahadalada dowladda federaalkii somalilan iyo madaxweynaha waxay la wadaageen xogta ay aruuriyeen balse waxaa la tilmaamayaa in arrintan sabab ay u tahay cadaadis kaga yimid madaxweynaha beesha caalamka inuu kulankii ugu horreeyay guddiga ula qaato kulankaasoo maalinkii sabtida dhacay kulamada kale ayaa loogu baaqay madaxweyne farmaajo iyo guddiga inay sameeyaan si wadahadaladan oo tan iyo 2014-kii hakad ku jiray loo bilaabo wadamo badan ayaa u ololeynaya in dhulkooda lagu qabto wadahadaladan waxaana ka mid ah etoobiya iyo turkiga balse somalilan ayaa shaki labadaba ka muujinaysa lamana oga halka ay ogolaan doonto somalilan in wadahadaladaas lagu qabto dowladda ingiriiskana waxay soo tarxiishay nin la dhashay Mo Farah wiil la dhashay Sir Maxamed Faarax ayaa laga soo tarxilay Ingiriiska sida ay ku waramayso majalada Daily Mirror axmed faarax oo 30 sano jira ayaa loo soo musaafuriyay deegaanada somalilan gaar ahaan waxwaada ku sugan yahay magaalada burco mas-uuliyiinta waxay ku eedeeyeen axmed inuu kulig yeeshay weerar loo adeegsaday tooray oo waddankaas ka dhacay saraakiisha waxay shaaca ka qaadeen in axmed ay ku raad joogeen muddo 2 sano ah kor inta uusan xabsi ku qaadan 4 sano iyo bar isagoo magaalada burco kula hadlaya sandeer mirror axmed faarax ayaa sheegay inuu ka qoomameynayo falku ku kacay ma dareemayo tiraanyo laakiin waxa ay muuqata fursad aan ugu qalmo inaan dib ugu laabto ingiriiska ayuu hadalkiisa kusii daray Sir Mo Farah oo ka mid ah ciyaartooda ugu wanaagsan dhanka orodka caalamka ayaa wuxuu ku guuleystay tartamo kala duwan faldambiyeedyada loo adeegsaday toreyada ayaa sanadihii dambe ku soo batay Ingiriiska waxaana loo soo musaafuriyay Soomaali badan dambiyadaas ugu dambeyntiina Iiraan ayaa ka hortagtay weerarkii labaad oo dhanka internetka todobaad gudihii dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerarkii labaad oo dhanka internetka muddo todobaad gudihii waxaana sidaa sheegay wasiirka isgaarsiinta Iiraan maxamed jafaad asari johromi ayaa sheegay in weerarkan lala bartilmaameedsaday nidaamka elektaroonigada ee dowladda wasiirka wax faahfaahina kamaanu bixin weerarkii siduu ku dhacay
أربعة أيام مركي إيران يكون دوحتين ويرر كان لم يدال لغو سوق هذا بشي جوني سنة كان نظام كوب كيران أي وحا وبرت المامي سدي ويرر دنك إنترنت كسيدي شاقين أربعين تمريكا كا مستر جاروم يا رنتن كوبا هي بارت تويتر كتدوات كان وحانا وشاقين نظام كعصري قيدان كتكنولوجيا دي إيران أي كور تغين ويرر كسمع دي سو ها اي بي تي 27 كاس أي قبرادو لحريريين إنو وحا برعد كا هل ليسي أفكا شاينها isagoo aan wax faahfaahin ka bixin ayuu wasiirka isgaarsiinta Iran sheegay safarkii Ibraahim weerar ka soo qaaday in la baadi goobay mudan daawadii Almaniga inta warkii aad kala socoteen xulashada wararka waad ku maansantayn si wararkeena aad ula socotaan nabadgelyo.